السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كل ما عرون وناكسن داود يرحل كان ومقال كتيفي وحد كسور دواتان وراركي وجودا بيه دقال كاكس وضا دل كاسيتو بيقضى بدا صاحب بيال آداون دونتان وحاقيب كان نقونا يا لباتو ينحوغان ايه سوابين دقال لذا كسعونا يا دل كاسيتو بيه داد كا قار كود وا اي كبرا كعين هالكاسي قار معلول ايه اولي منا يان سيدو كلا هوين كا ايا كو امول ايه ودوين كا ايا قوابها ايه xaaskayga waxa ay mantaano dhashay anaga oo ka dhumanayna ciidanka Itoobiya sidaasi waxa ay yiri mid ka mid ah dadka deegaanka Tigray oo warbaahinta la hadlay sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa dadka ku barakacay dagaalka ka socda gobolka Tigray ee waqooyiga dalka Itoobiya oo sii badanaya gaajo iyo macluul ayaa ka jirta gobolkaasi warbixino iyo xogo muhiim ah oo murugo leh ayaan idin la wadaagi doonaa qodobadaasi aad buu nagu soo kordhaa intaynu barnaamijkeena ku guda jirno ayaad saaxib ayaa daawan doontaan balse aad diyaar nagu cusubtay marka ay kugu horeysay inaad daawanayso subscribe channel-ka Inosar si sharqray muqaalka oo laag sar soo karana gambaleelka furasi ee maralba ku soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka aynu halkaan idin kugu soo gudbino waadna ku maasantahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba aynu ku bilaawno markan dagaalada ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ayaa waxa ay sababeen dhibaatooyin xoogan oo soo gaaray dadka rayidka ah ee ku nool gobolkaasi Tigray iyadoona dadkii qaar kood ay halkaasi ka barakaceen qaarna ay ku dhinteen dagaalada halkaasii ka soconaya sidoo kale qaarkood ayaa la soo warinaya inay macluul aad u xoogan ay halkaasii ku haysato wararka ayaa waxa inta ku darayaan in dadkii halkaasii ku sugnaa qaarkood ay u barakaceen dalkaasi Suudaan xariiq qaxooti oo halkaasii ku yaalay ay ku jiraan waxayna markaasii soo warinayaan oo dadkaasi laga soo sheegaya in dhibaatooyinka ku haysta gobolka Tigray kuwa ka badan ay halkaasii kala kulmayaan oo ciidamada dawladda Suudaan ay dhibaatooyin xoogan u geysanayaan mid ka mid ah dadka deegaanka Tigray ayaa waxa uu ka warbixiyay xaalad adag oo qabsatay intii ay markaasi isku dayeen inay ka dhuntaan oo ay ka baxsadaan ciidamada dawladda Itoobiya nin abe ayaa waxa uu sheegay in xaaskiisu ay ku qasbanaatay inay laba gabdhood oo mantaana ku umusho goobtii ay uga dhumanayeen ciidamada militariga ah ee Itoobiya maadaama uu dagaal arxan darro ka socday gobolka Tigray ee dalkaasi Itoobiya maalmo kadib hooyadii way geeriyootay isaguna wuxuu ugu dambeyn mataanihii ku riday sallad wuxuuna ula qaxay dalka diriska la ah Itoobiya ee Suudaan isaga oo sidoo kale la socdaan wiilkiisa oo 5 jir ah iyo sidoo kale seedigiisa oo 14 jir ah ayuu hadda ku sugan yahay xarig qaxooti halkaas oo dhaqtarad markaasi u dhalatay Mareykanka ay ugu caawinayso caafimaadka mataanaha dagaalka salka ku haya gacanka inta gobolka Tigray oo ku yaala bartamaha xaruntii ilbaxnimada dadkii hore ee Aksum ayaa hadda waxa uu gaarayaa bilihiisii 24-aad xoogaga xisbiga xoreynta shacabka Tigray ee TPLF iyo sidoo kale militariga Itoobiya ayaa ku dagaalamaya halkaasi xilli ay aad u kacsan yihiin xiisadaha qoomiyadeed dagaalka waxaa ku barakacay qiyaastii 2 milyan oo ruux kuwaas oo ku dhawaad 60,000 oo ka mid ah ay u carareen dhinaca waddanka Suudaan qof walba oo qaxay wuu hayaa sheeko u gaar ah oo ku saabsan sidii uu u dareemay markii uu maqlay dhawaaqa rasaastii ugu horeysay sida ay dadku isugu qariyeen godadka xilli ay bambaanooyin iyo madaafiic ay dhacayeen iyo sidii rasaasta loola dhacayay loogana markaasi kufsanayay dadka markaasi badan ayaa sidoo kale xanuunsan sida ay ugu suura gashay in ay dhowr magaalood sii safraan iyaga oo aan haysanin cunto iyo biyo ujeeddadooda kaliyana ay ahayd in ay gaaraan meel ay ku badbaadi karaan haddaba tani waa sheekada markaasi ninka ay xaaskiisu ka geeriyootay ee lagu magacaabo Abraha Naifa da'daydu waa 40 jir xaaskaygu dhimatay oo lagu magacaabi jiray Letia Teskay waxay ahayd 29 jir waxaana markaasi isguursanay 13 sannadood ka hor 3 caruur ayaana lahayn waxaan ku noolaan jirnay dhul markaasi baaro ah oo u dhow magaalada Maykadra ee galbeedka gobolka Tigray 10-kii bishii November ciidamada federaalka Itoobiya ayaa soo galay deegaankeena wayna markaasi sii dhaafeen gurigeena ma aysan ku baraarugin in aan annagu halkaasi joognay neefta ayaa markaasi naga soo fuqday kadib waxaan tagnay keymaha gurigeena u dhow si aan ugu dhuumano annaga iyo sidoo kale 4 kale oo dariskeena ah xaaskayga waxaa hayay xanuun aad u daran oo fool ah laakiin aad baan uga cabsanayay in aan markaasi u qaado xarunta caafimaad ee ku taala magaalada Maykadra xaaskaygu waxa ay duurka ku umushay 2 gabdhood oo mataana ah
iyada oo markaasi ay caawinayaan laba haween oo halkaasi nagula dhumanayay nasiib wanaag ayay markaasi ku dhacday arintaasi maalintaas galinkeedii dambe dib ayaan ugu laabanay gurigeena nasiib darrasa waxa murugo lahayd in latii aysan heli karin dawo ma aysan heli karin cirbada ka joojin lahayd dhiigbaxa qiyaastii 10 maalmood kadib latii waa ay geeriyootay aad baan u qalbi jabay annaga iyo sidoo kale afar qof oo dariskeena ahay ayaa ku aasnay beerteena dhexdeeda waxa ay fiicnaal ahayd in ay markaasi suuragal ahaan lahayd inaan u qaado xarunta caafimaadka laakiin xilligaasi xaaladu aad bay u qasnayd magaalada dadkuna waxa ay ka cararayeen si ay naftooda u badbaadiyaan magaaladu weli waa meel ay meydad ka buuxaan shan sano ka hor aniga iyo qoyskaygu waxaan ka soo guurnay magaalada Metamu oo ku taala gobolka dariska ah ee Amhara sababo la xiriira dagaalo qowmiyadeed waxaan u qaxay magaalada Maykadra si aan nolosheena mar kale hood markaasi uga soo bilaawno dawladda hoose ayaa nasiisay dhul yar oo aan beer ka sameysano goobteena cusub ayaan markaasi ka dhisanay guri yar oo ka sameysan geedo iyo sidoo kale dhoobo waxay ahayd meel markaasi aan ku qanacsanahay aniga iyo xaaskayga wiilkeena halkaas ayuu ku dhashay xitaa gabdheheena mataanaha ah halkaas ayay ku dhasheen ka hor inta aanan markaasi ka tagin 20 maamood kadib markii ay xaaskaygu geeriyootay waxaan dareemay in adduunka oo dhan markaasi iiga burburay waxaan markaasi ooyay in badan anigoo meydkeeda dhabta ku haysta waa nacay dagaalka baas ee markaasi nolosheena burburiyay xaaskaygii aan jeclaa hooyada caruurteyda waxaa markaasi ay geeriyootay dawla'aan awgeed maadaama xaaladdu ay weli khatar ahayd dariskayagu waxay aadeen Suudaan anigu waxaan markaasi ka haray waxaana ay ila joogay mataanaha wiilkayga iyo sidoo kale seedigay mar walba oo aan aragno ciidamada waxaan ku dhuuman jirnay keymaha aad bay u adkayd in aan kaligay xanaaneeyo mataanaha mar hadii aysan wax darisa ila joogin caruurta intaas leeg waxay u baahan yihiin naaska hooyadood waxaa markasta afka uga dhicin jiray biyo sokor mararka qaarna afartayda ayaan afka u gelin jiray si oo markaasi uga dhuuqaan maraq farta ku soo daaray qiyaastii 20 maalmood kadib waxaan tagay saldhigga ee ciidanka federaalku ku lahaayeen aagaasi waxaana weydiiyay in aan caruurtayda mataanaha geyn karo xarunta caafimaad ee ku taala Xumeyra oo ah magaalo markaasi kale oo halkaasi u dhow nasiib wanaag way ogolaadeen in aan markaasi gudbo laakiin markaasi kadib waxaan u dhaqaaqay dhinaca wabiga Tekeze waxaana markaasi uga tallaabay doon si aan u gaaro magaalada Xamdiyaad ee dalkaasi Suudaan waxaan mataanaha ku qaaday salad abada caruurta ee kalena waxay markaasi ila socdeen iyaga oo markaasi lugaynaya hadda waxaan hooy ku haystaa xarada qaxootiga ee Xamdiyaad dhaqtarad Mareykan ah oo ka tirsan laaqeyrta cas ayaa xanaaneysa mataanaha waxay siisaa daryeelka ay u baahan yihiin xaaladooda waxay ka soo war doontaa saddex maalinba hal mar ilaa ha barakeeyo hana ku abaalmariyo naxariista iyo sidoo kale gargaarka ay u sameyso dhammaan qaxootiga gudaana daawadaal waa naga intaa warkii aad kala socoteen jalalka muuqaalka TV haddii aad nagu cusub tahay oo marka ay kugu horeysa inaad daawatay subscribe jalalka inoo saar sii shargay muuqaalka oo laag saar sidoo kalena gambaleelka furasi ee mar walba kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadka inoo halkan soo gelin waadna ku mahadsan tahay la socodkaaga iyo la jaanqaadkaaga intaba inta aan warkan kiisa kale aynu ku kulmi doono saaxiibayaal sida ayuu nabadgelyo.